madaxweyne Erdogan waxa uu xariga ka jiray masjid uu ku tilmaamay inuu yeelan doono taariikhda xan tan iyo waqti dambe. Waxa uu ku yaalaa barxadda Taksim ee magaalada Istanbul, oo ah goob astaan u ah mabaadiida cilmaaniga ah ee jamhuuriyadda Turkiga. Waxaana loo arkaa goobtan inay tahay meel qadiimi ah oo ku xusan taariikhda Turkiga, gaar ahaana aasaasihii dalkaas Mustafa Kemal Ataturk. Masjidka Taksim waxa uu haatan ku yaalaa goob caan ah oo ka mid ah astaamaha magaalada Istanbul, ayuu madaxweyne Erdogan ka sheegay xafladdii xariga looga jarayay salaadii Jimcaha kadib masjidkan. Waxa uu intaasi ku daray, haddii uu Alla idmo, masjidku meesha ayuu ku sii yaali doonaa tan iyo waqti dambe. Wuxuu dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadda uu sheegay in dhismaha masjidka uu yahay guul taariikhi ah kadib dibadbaxyadii loogu diidanaa in fagaaraha Taksim laga dhiso masjidka. Haatan ma jirto cid hor istaagi karta barnaamijkan, ayuu yiri madaxweyne Erdogan. Masaajidkan fikraddiisa cusub waxaa iska lahaa madaxweynaha haatan Rajab Tayyib Erdogan, inkastoo ay ka horreysay soo jeedinno dhowr ah sanadihii 1965, laakiin la joojiyey 1975 markaas oo la laalay soo jeedintii ra-iisul wasaaraha waqtiga Suleyman Demirel. 2013 oo ay dib u soo cusboonaatay fikraddaasina waxaa ka dhashay kacdoon bulsho iyo siyaasi oo looga soo horjeedo. ugu dambeyn 2017 ayaa lagu guuleystay in naqshadiisa ay soo bandhigaan labada walaalaha ah ee dhisay gurigan cibaado. Masjidka Taksim waxa uu ku fadhiyaa dhul dhan 2485 mitir, waxaana markiiba ku tukan karta 4,000 oo qof. Masjidka waxa uu leeyahay qayb u gaara haweenka oo ku fadhida 320 mitir oo laba jibaaran, oo ay ku tukan karaan markiiba 200 oo haween ah. Sidoo kale masaajidku waxa uu leeyahay baakinka ugu weyn ee gaadiid oo ka kooban 3 biyaano oo dhulka hoostiisa ah. Waxa uu leeyahay dhul ballacan oo la eg 16,500 oo mitir oo ka mid ah dhulweynaha barxadda Taksim. Masjidka waxa uu leeyahay 2 minaaradood oo middiiba ay dherereen tahay 160 mitir, waxaana masaajidku uu ka sarreeyaa dhulka 120 mitir. Waxa uu leeyahay barxad weyn oo u diyaarsan in lagu tukado waqtiyada jamaacadu ay badan tahay. Boqolaal qof ayaa ka soo qayb galay furitaanka loo sameeyey shalay masjidka Taksim. Madaxweyne Erdogan oo ka hadlayay halkana waxa uu ka sheegay inay tahay hadyad u gaara reer Istanbul kadib 568 sano oo furashada Istanbul laga joogo. Waxa uu sheegay inay calaamad guul u tahay barxaddan taariikhi ah, waana xajin cusub oo taariikhi ah, ayuu ku tilmaamay. Ciise Maxamed Ciise, Daljar.